kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Qoraaga Soomaaliyeed ee Axmed Caalisow ayaa waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebook soo dhigay qoraal dad badani ay ka qaadeen cabsi iyo argagax. Haddaba qoraalka Axmed Caalisow haddii aan idinla wadaagno waxa uu u qornaa: shirar badan ayay qabteen mudulood intii ay dhisnaayeen dowladihii isdaba yiilay. Cid colaad u aragtayni waa yareed, laakiin shirkii dhacay maalmo ka hor maxaa kuwii hore ka bedelay oo sababay in qaylandhaan badani ay ka timaado? Siyaasiyiin qaadan waaye in ay reer banaadir dareemaan darxumada lagu hayo kana shiraan sidii wax laga yeeli lahaa. Arrintani waxaa aad u murjiyey oo soo toosiyey kuwa filaya in mudulood weli hurdadii uusan ka toosin, wixii la doonana lagu fulin karo. Waxaase siyaasiyiinta qaarkooda xanuunjiyey soo noqoshadii Cali Mahdi oo ku noqday musbaar sumaysan oo muuqaalkiisa wax weyn ka bedeli doono wacdiga maanta jira. Cali Mahdi waa halyey aan helin dadkii garab siin lahaa oo qorshaha uu damacsanaa meel marin lahaa. Kuwa maanta qaylinaya waxay og yihiin in Cali Mahdi muuqaalkiisa wax weyn ka bedeli doono sida ay hawsha u socoto iyo weliba markuu adkaysan waayey sida ay wax ku wadaan Farmaajo, Fahad Yasiin iyo weliba Xasan Cali Qayre, ayna qasab ku noqotay in uu dib ugu soo laabto masraxa siyaasadda oo ay daadsan yihiin dadkan u baahan hoggaan geysi ah oo kalsooni isku qaba, badbaadinna kara bulsho beledkeedii la boobayo. Waxaa huwaal ah in aan shirka mudulood la qabteen hadduusan asaga soo faragelin lahayn, si gambasha la'aan ahna ugu dhawaaqi lahayn in aan shirna loo diidi karin. Ha la ogaaday cilmiyan inaan ummadi weligeeda guuleysan karin haddii aysan lahayn zaciim ama hogaamiye oo la wada ogol yahay. Warkiisana la maqlaayo, waxaa iga tala ah inaan raadsano hogaamiye geesi ah oo Ilaahay keliya ka cabsada, hawshu u ahayna ay tahay mid qaran oo ummad dulman lagu xureynayo. Marnayaan loo qaadan inaan yareynayo amaba yasaayo labadii madaxweyne eena soo maray, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah geesiyaal kasoo dhexbaxay bulsho sumaysan oo qabiil waalay. Waxay fuliyeen howle iyo mashaariic ciddii iyaga ka dambeysay ay ka caajiseen, qaarna ku fashilmeen kadib markii ay burburiyeen dowlad goboleedyadii uu dhibaatada badan ka soo maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana loo aqoonsan yahay guulahaasi ee Ilaahay ha ka awaalmariyo isaga iyo Shariifka iyo intii kale ee gacan ka geysatay ee la garab gashay. Shacabkuna waa uu aqoonsan yahay haddii laga reebo inta yar ee uurka ka jiran. Sidaas waxaa yiri qoraaga Soomaaliyeed ee Axmed Caalisow qoraalkiisa oo ay dad badani cuqdad ka qaadeen. Dhanka kale, sida saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay sheegeen, waxaa madaxweyne Farmaajo uu amar ku bixiyey in ciidamo hor leela geeyo gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamadan ayaa lagu wadaa in maanta laga qaado garoonka Aadan Cadde, waxaana ciidankani ay ka mid noqonayaan ciidamo ay hore dowladda federaalku u geysay gobolka Gedo. Waxaa shalay ka dhacay dagaal ba'an magaalada Beled Xaabo, halkaasoo ciidamada Jubbaland oo hore u qabsaday magaalada laga saaray dibna loogu celiyo fariisimoodii hore. Maamulka Jubbaland ayaa u soo diray ciidan ka badan 3,500 ciidamadii shalay lagu jabiyey magaalada Beled Xaabo, iyagoo 5 galabnimo kasoo dhaqaaqay magaalada Dhoble sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Jubbaland. Dagaalka ayaa lagu wadaa inuu sii xoogaysto maalmaha soo socdo, waxaana gabi ahaanba la jaray isgaarsiinta magaalooyinka Beled Xaabo, Mandheera, Doolow iyo weliba Garbahaari. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Dhoble, ayaa ka warbixiyey dagaalkii shalay ka dhacay degmada Beled Xaabo. Dagaalkaas oo ay soo qaadeen ciidankii ay muddooyinkan dowladda federaalka ku daabulaysay gobolka Gedo ayay iska caabiyeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaabo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka soo jeesatay dagaalkii ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ay u soo jeesatay burburinta maamul goboleedyada, isla markaana ay colaad ka abuureysa deegaano nabad ay ka jirtay. Wasiirka ayaa sheegay in Jubbaland ay difaaci doonto deegaanadeeda, wixii cawaaqib xumo ah oo dagaalkaasi ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa baaq ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Warka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Beled Xaabo iyo duleedkeeda in ay joojiyaan iskahorimaadka. Ambaasador Yamamoto iyo safaaradda Mareykanka waxay ku baaqayaan dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan iskahorimaadka huweysan ee ka socda Beled Xaabo, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa lagu soo daawacay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, ayaa loogu baaqay dhinacyada hogaaminaya dagaalkaasi inay dulqaad muujiyaan. Waxaan ku baaqaynaa in xal nabadeed laga gaaro khilaafka. Hogaamiyaasha labada dhinac waxaa looga baahan yahay in ay samir muujiyaan oo ay ka faa'iidaystaan waxtarka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Dagaalkii shalay ka dhacay intuu u dhexeeyay magaalooyinka Beled Xaabo iyo Mandheera ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo laga barakacay inta badan magaalooyinkaasi oo ay ku dhacayeen madaafiicda isweydaarsanayeen labada dhinac, waxayna dadka ku nool deegaankaasi ay cabsi ka qabaan in dagaalka ka qarxay xuduudda uu sii daba dheeraado. Laba ka mid ah xildhibaanadii ugu miisaanka cuslaa ee xisbiyada UBD ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo himilo qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen kana baxeen xisbiyadaasi. Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay inuu iska casilay xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UBD kana tagay xubinnimadii xisbiga. "Waxaan doonayaa inaan shacabku u xaqiijiyo in mowqifkaygii ku aadan xukuumadda hadda jirta uu sidiisa u taagan yahay
waxaana sii wadi doonaa inaan la xisaabtamo hoggaanka liita ee dalka. Waxaan raadin doonaa Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ku hesha hoggaan wanaagsan, ayuu yiri Xildhibaan Cabdifataax. Warqadtaas la mid ah oo uu soo saaray isna Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, isagana casilay guddiga fulinta himilo qaran kana baxay xisbigaasi. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in maalmaha soo socda ay xubno kale iska casili doonaan xisbiga himilo qaran ee uu hoggaamiyey Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo sidoo kale aan ku qanacsaneyn shaqsi hadda la taliyo ah guddoomiyaha xisbiga Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ay qaraabo dhow yihiin Fahad Yaasiin, taas oo ay u arkeen in Shariif Sheekh Axmed uu ku socdo jidkii horey ugu gubtay. Shariif Sheekh Axmed waa nin aad u jecel kursi, si uu kursi u helay awgeedna wax walba u samayn kara. Haddii aan wax yar dib u milicsana raggii uu bahoshi ku riday xilligii maxkamadaha Islaamka, asxaabtiisa ayuu duur cidlaha ugu tegay, wuxuuna isku dhiibay ciidankii xabashida si uu naftiisa u badbaadsado, weliba isagoo caruur badan ku hoggaamiyey in ay halkaa naftooda ku waayaan. Shariif markii uu xabashadii isku dhiibay ay naftiisana u badbaaday, wuxuu u duulay magaalada Casmara, halkaasoo uu ka jiray xisbi mucaarad ah oo aad u xooggan, hadafkoodana ahaa in ay dalka ka xoreeyaan ciidanka xabashada Itoobiya iyo dabadhilifyadii Soomaaliga ahaa ee la socday. Isbahaysigii dib u xoreynta oo saameyn xooggan lahaa wuxuu mar qura hoos u dhac weyn ku yimid markii uu Shariif Sheekh Axmed ka mid noqday xubnaha isbahaysigaasi, wuxuuna u kala jabshay laba garab, garab kursi iyo hunguri doon ah oo ay hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Sakiin. Waxay saldhig ka dhigteen dalka Jabuuti, halkaasoo ay heshiis kula galeen Itoobiya iyo dabadhilifyadii Soomaalida ahaa. Shariif asagoo danihiisa gaarka eeganaya ayuu halkaasi ku noqday madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sii kala burburiyey intii ka hartay isbahaysigii wadaniga ahaa ee Casmara ku sugnaa. Intaasi kadib, Shariif markii xukunka dalka looga guuleystay wuxuu noqday siyaasi dibad joog ah oo aan wax dhaqaalaha haysan, asagoona ku tiirsanaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo bil waliba siin jirtay $40,000 Mareykanka, halka xaasgiisa iyo caruurtiisana ay ka faala qaaday dowladda Uganda. Muddo sanada ah oo uu iska daba wareegay Shariif, wuxuu arkay meesha keliya oo ugu soo noqon karo masraxa siyaasadda oo ah in uu mucaarad noqdo. Wuxuu samaystay xisbiga himilo qaran, wuxuu isku dayay in uu gooni ka noqdo xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ka jiro, oo uu wax ku raadiyey qaab dhexdhexaad ah iyo wadaninimo been abuur ah, balse wax waa uu ku waayey. Wuxuu arkay xisbiyada mucaaradka ah oo saameyn xoog la yeeshay shaashadahana ay haystaan Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xildhibaan Cusuble. Shariif wuxuu go'aansaday inuu mucaaradka ku soo biiro oo uu wax la qaybsado kooxaha mucaaradka, balse maalinkii uu mucaaradka soo galay ayaa awooddii mucaaradka ay burburtay. Mucaaradkii mideysnaa ee isgarab taagnaa ayaa wuxuu noqday kuwo kala furfurma oo waxaa gooni u goostay siyaasigii ugu saameynta badnaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shariif wuxuu xiriir hoose la yeeshay milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, asagoona loo ballanqaaday in madaxweyne laga dhigi doono haddii uu sii kala burburiyo xisbiyada mucaaradka. Wuxuu guddoomiyey ku-xigeenka dhigtay nin qaraabo dhowla ah Fahad Yaasiin, taasoona sababtay in xisbiga ay isaga baxaan xubnihii ugu miisaanka cusla. Shariif wuxuu u malaynayaa marka uu mucaaradka burburiyo in uu madaxweyne noqon doono, balse waxaan leenahay Shariif oo ka joog oo ka joog. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aan hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay dagaalka ka socda beled xaabo, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in dagaalkaasi uu cambaareynayo, isagoo sheegay inay nasiib darro tahay in ciidamadii dowladda ee loogu talagalay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab in loo weeciyo dhinaca dowlad goboleedyada. Waxaan cambaareynayaa rabshadaha hormuudka ay ka tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa ayaan daraa in ciidanka qaranka oo sanado badan loo soo tababaray si loola dagaalamo argagixisada dalkana loogu sugo loona soo celiyo xasiloonida, ayaa hadda loo isticmaalay in lagu carqaladeeyo dagaalo sokeeyo iyo abuuritaanka deganaansho la'aan baabi'inta dagaalka argagixisada, ayuu yiri siyaasiga. Dad u badan siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda ayaa ka soo horjeestay ciidamada ee dowladda Soomaaliya hore u geysay deegaano ka mid ah gobolka Gedo iyo gobolka Galgaduud, iyagoo sheegay in laga gaabiyey dagaalkii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan, intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen. Shabakada Sirta Media, wixii warar dheeraad ah iyo sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada Sirta Media.